labadey warkaa sheegan ninku waayey baa sheega xasanoon habeen seexan nolosheena ku guulsheega xasanoon habeen seexan nolosheena ku guulsheega shirkan maxamed suuxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday raweyn ayay ku saabsan tahay halka waxaa jooga cuqaashii salaadiintii iyo cuqaashii iyo culimadii iyo nin garboodkii ahaa intoodii badnay waxaa la isugu yimid dhacdada ka dhacday caraweyn dhacdadaas oo loo arkay dhacdo fool xun ayaa laba kore la isugu yimid dhacdada caraweyn ka dhacday marka koowaad dhacdadaas waa dhacdo fool xun oo aan lagu talagelin oo dadkan deegaanku ay nadiif ka yihiin waxaanu marka koowaad u tacsiyadeynaynaa dadka deegaanka lagu waxyeeleeyey wixii dhintay waxaanu ilaahay u baryaynaa inuu naxariisto wixii dhaawacmayna waxaanu ilaahay u weydiinaynaa inuu u booga dhayo waxaan leenahay dhibka sidaynu ognahay dhib baa meeshaa ka dhacay dhibka meeshaa ka dhacday waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo ilaahayna kala xisaabtamayaa annana aanu ku ognahay maamulka khaatumo oo mas-uul ka yahay cali khaliif kalayd iyo mudane aan surayo maamulkaas oo ay xukumaan ayaa tuurta ay u saarantay waxaanu ku cadaynanaa sidaynu ognahay waxaa cali khaliif kale ku baaqay beelaha wada degan haddaysan noqon inay maatado wax ka dhici doono waxaanu ku cadaynanaa saddex casho ka hor markuu tegey ee uu buumbo ku soo xabaalay inay degaankii uu ka qiiqay dab ka qiiqay inaanu aadnay aanu ku aadnay odayaashii aanu u aadnay inaanu saarno buumbada halkaa la dhex dhigay markaan ummaddii saaray ee aanu buumbadii la damcay inaanu saarana la ogaaday ayaa waxaana laga daba keenay tiin hubaysan oo la soo abaabulay oo shirqoolkiisa iyo dekanadiisaba aanu horey u ogeyn oo aanu habeen iyo maalin u baaqanay waxaanu leenahay mas-uuliyadda qoorgeynta intaa leega ku dhacday caraweyn waxaa qaadaya mas-uulnimo ka aanu tilmaanay midnimo walayaal bay isku sheegeen waxay noqdeen fidmo walayaal bay noqdeen barakac iyagaa tuurta u saaray dhibkuna iyaguu tuurta u saaray qoorgooshashada ku dhacday deegaanka caraweyna ayagay tuurta saarantay dhibaatada markaanu dhaawaca soo qaadnay ee aanu dhakhtarinay aanu ku qabanay howlgal wixii ay u baahnaa u fududeynay waxaa fududeeyey khayr allah saleemaan ciise axmed baa fududeeyey naga dulqaaday culayskii iyo dhibaatadii ay nagu hayeen gudbintooda waa nagu mahad celinaynay wa billahi tawfiiq waxaanu saaka isugu nimi inaanu kala tacsiyeyno waxyaaladii fawaaxishka ahayd ee foosha xumayd ee ka dhacday magaalada caraweyn caraweyn waxaa ka dhacay dil foolxun oo runtii wax laga naxaa
marka ugu horeysa waxa ka tacsiyeynayna dadkaasi waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata ah oo soo guuray wadada deegaanka degan muddo shan bilood ah oo lagu og yahay oo wax dhibaato ah oo ay la yimaadeen ay jireen. Aad iyo aad baan uga xumnahay waxa ku dhacay, waana ka tacsiyeynaynaa. Waxaanu kaloo u tacsiyeynaynaa dadka degan deegaanka Caraweyn oo markii dhibaatadu ay ku dhacday si weyn uga qayb qaatay oo ay markhaati ka yihiin dadkii la badbaadiyey ee gacanta lagu dhigay iyaga oo nool, kuwii dhaawacmay ee la soo bambaaniyey, iyo sidii loola falgalay ee badbaadintooda looga qayb qaatay iyagaa kuwaasaa markhaati ka ah. Iyagana waxaan uga mahadcelinaynaa reer Caraweyn dadaalkii iyo juhdigii ay geliyeen dhibaatadaasi markii ay ku timo ay ka qaateen, baan uga mahadcelinaynaa, waana uga tacsiyeynaynaa. Waxaa Caraweyn ka dhacay weerar cad oo duhur cana dhacay, duhur halkii dhacay. Weerarkaasi wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo raagay oo in badan laga shaqaynayay. Weerarkaasi wuxuu daba joogay gogoshii nabadda ee beeluhu ay dhigteen ee ceodanle iyo go-aamadii ka soo baxay. Waxaa weerarkaasi uu daba joogay odayaashii maalintii dhaweyd reer Buuhoole ee ku baaqay nabadgelyada. Waxaa weerarkaasi uu daba joogay 14 xubnood oo anigu aan ka mid ahay, si bumbada iyo qaraxa lagu xabaalay oo la dhex dhigay dadka ay u saaraan 14-ka iyagaa nin baa lala beegsanay. Markii aanu magaalada ka sii maqnayn saacad iyo badh ilaa 2 saacadood baa weerarka nalaga soo daba diray. Wuxuu weeye mashinka fuliyey annaga oo ku sugan Caraweyn, oo dadkii reer Caraweyna ama kuwii soo guuray ha noqdeen ama kuwii deegaanka u dhashay ha noqdeen iyo ergadayadiiba aanu wada fadhino baa mashinkaa la fuliyey. Marka waa mashin si gaara loola beegsanayo isimada, xuqaasha, culimaudiinta, nin garboodka iyo ninkii wax gooye ee maslaxad jecel. Waa weerar lala beegsanayo oo in badan la qorsheynayay oo hore u baaqday oo fulintiisii koobaad ay ku dhacday Caraweyn. Intaa markaan ka gudbo, waxaan xambaaraynaynaa dadkii ka dambeeyey weerarkaas. Weerarka waxaa ka dambeeyey Cali Khaliif Galayn, faal ay tamay afka lagama dhowraanayay. 3 casho ka hor buu tegay magaalada Caraweyn. Intii aan maalintii weerarku dhacay 3 casho ka hor waxa uu ku soo aasay bumbada ka qaraxday. Waxaad ogtihiin maa daliilu calaa daalika? Waxaa daliil u ah wuxuu ku hadlay oo saxafadihii u dambeeyey khudbadihiisi ka mid ahayd inaanay beeluhu wada degenaan doonin, in dhiig badan la quban doono, in maato doox dhici doono. Ma odhani ciidamada Soomaaliland maa la dagaalamaynaayo, maato doox baa dhacaya buu yidhi. Maato dooxii uu sheegay baa Caraweyn ka dhacay. Waxaa hadlay sidoo kale Surayo, wuxuu bartilmaameed ka dhigay isaguna dhiraalihii Caraweyn. Wuxuu yidhi dadka soo guurtada ah ee Caraweyn iyo dhiraala ku sugan haddii aanay ka bixin nabadgelyadooda mas-uul kama nihin. Nabadgelyadooda mas-uul kama nihin, awalba nabadgelyadooda mas-uul kama ahayne. Wuxuu ishaarayay weerarka iyo meesha uu beegsan ayuu ishaarayay. Weerarka cidda fulisay, ciidanka fuliyey wuxuu ahaa ilaaladii Cali Khaliif. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Shirkigana wuxuu ku saabsan yahay awalan waxaanu ka tacsiyeynaynaa hawsha ka dhacday Caraweyn. Aad iyo aad baan hawsha uga tacsiyeynaa dadka Islaamkii wax gaadheen. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhinteena inuu Ilaahay jannadii firdowso geeyo. Waxa dhaawacana inaan Allah ka kariyo baan Ilaahay ka baryaynaa. Midda labaad waxaanu cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee halkaa ka dhacay iyo cidii ka dambeysay. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay waxgaradka gobolka Cayn. Waxa weeyaan falkaasna
sida aad maqlaysaan waxa weeyaan waxa geystay dibka haas oo mas'uul adduunyo aakhira ka Cali Khaliifa iyo maamulkiisa cidda la socota taasaanu u sheegaynaa dadka islaamka meel kasta jooga dafaa dunkanaga daawanaya maamulkaasaa dhibkaa geystay waxa weeyaan ilaahayna waxaan baryaynaa waa naga maqayibsana lagu soo celin ilaahay saasaan ku baryaynaa Cali Khaliif waa fitarka taisweeye meel allaale meeshu tago waa nin uu dhib la tegaya sida odayaashii hore iyo cubaashii ay sheegeen waxaan tacsiyadeynaynaa dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay caraweyn iyo kuwii dhibka loo soo dhoweeyey labadaba waa tacsiyadeynaynaa wixii dhintay allah u naxariisto wixii dhaawacana allah bogsiiyo dhammaantayo waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo nabadgelyaan ku baaqaynaa ciddii nabadgelyada jabinaysana ilaahu naga qabo ilaahu kuwa ciddii nabadgelyada jabinaysana naga qabo waxaa meesha ka dhacay foolxumo weyn dadkii wadayaalay ee walaalaha ahaa ee wax wada cunayay baa dhagar la dhex dhigay ciddii dhagartaa dhex dhigtay ayaa mas-uuliyadda qaadaysa mar hore iyo mar dambaba waxaan caddaynaynaa oo sheegaynaa inay ka dambeeyeen dad horena loo magacaabay inay falkaa ka dambeeyeen baa cad wax ku kaliifay garan mayno shaydaan baa ku kaliifay nabad waa dad nabadda lidu ku ah waa dad nolosha lidu ku ah waxaanu leenahay allah soo hadeeyo ayagana allah soo hadeeyo waxaan ku soo gabagabaynayaa ninkaa odayga ee naga tegay allaha alle haduu yahay nagu soo noqon nabad baanu haysannaa waa midaysannahay naga tag oo naga maqlow waxaan ummad sida la tilmaamay taxsi ka bixinaynaa ka celinaynaa falka ka dhacay caraweyn oo rumaantii la odhan karo waa mid fool xun sidaa loo tilmaamaya oo qorshaysan waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii dhintay allaha u naxariisto kuwii dhaawacmayna allah caafiyo dhammaan deegaanka iyo dadka ay kasoo jeedaanna waxaanu ugu tacsiyeynaynaa in falkaasi sidaa la tilmaamay uu yahay buu hoodle iyo waxgarabkuna wax shaqaaya kulahay waxaanu tilmaan ka bixinaynaa sidaa inay ku caddahay xaqiiqada dhabta ahi la tilmaamayo oo rugaashu tilmaantay idinna waa ogtihiin dadku waa dad wada dhashay oo derisa oo wada nool oo wada jooga waynu la wada soconnaa wax kastoo jira hadday khudbadii odan cali tahay hadday falku soo dhacay tahay haddii cidda hawlaha fulisi ay tahay waxaa lagala xisaabtami doona cidda hawshaan waxaan u gudbayaa gaar ahaan baan ugu tacsiyeynayaa caraweyn iyadoo waxay ku talagaleen la kulmeen oo barakac iyo qaxoonti ayan xaq u lahayn uu ku dhacay iyadana si gaar ugu tacsiyeynaya waxaan usoo noqonaya oo tilmaan ka bixinaya caraweyn huruufadhi gocon dhaale mayagli xawogale sida jidaha soo kale waxaa ka faa'iidaysan doona ka faa'iidaysan kara dadka noocaas iyo wixii la mid oo sida gurfican u shaqaynaya waxaan odhan lahaa iyaguna ka feejigaadaan Cali Khaliif wuxuu leeyahay tol tolkii wuxuu joogaa kala bayr iyo laascaarood inta ka sarreysa aliin hadduu alla yahay Cali Khaliif naga qabsada hadduu meel wax ka taray halkaa waxa ka taro halkaa wax ka tara hadduu meel wax ka taray guriga iyaga ayuu nagaga soo noqon annagaa leh nabadiisa annagaa leh waxqabadkiisa annagaa leh allihii hadduu alla yahay ayuu nagu soo noqon sida iyo kuntimo murugada iyo xanuunka dagaalka iyo weerarkaas ilaa waxaan la qabaa waxgaradka iyo odayaasha ilaahay khayra siiyo waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkan waa la yidhi nabadaas aynu kasoo shaqaynay oo kaga soo shaqaynay beelaha deegaankan iyo beesha bariga burco dilaac gaadhay ama maaragtay nabarka ku dhacay waxaan soo jeedinayaa inaynu u midowno inaynu tolanno inaynu kusoo celinno meeshiisii inaynu sharwadayaasha ee odayaasha waxay ballan qaadeen in howl adag u taallo ayna gelayaan guntigana ay u geejisanayaan hawsha inaad gacan nagu siisaan